caabuqan wuxuu saameeyaa qeybaha dhexe ee jirka bani'aadanka, gaar ahaan lakabka sare ee maqaarka. qofka wuxuu isku arkaa in midabka meesha ay aad u bedelantay, gaar ahaan xiniyaha hoostiisa, qeybaha kore ee xubinta taranka, dhinacyada lugaha ilaa iyo salka dambe. waxay noqonaysaa dhammaan gabi ahaanba meeshaas inay noqoto mid qaab ahaan isbedeshay, cuncun badan oo qofka uu ku dareemayo. sidoo kale dumarka way isku arkaan marxaladan, waxayna arkaan dhanka iyo farjiga ama xubintooda taranka banaankeeda ilaa iyo wareegga inay noqotay mid guduudan, midabkeedan isbedeshay, maqaarkana uu dabcan uu aad u soo cuncunayo mar walba. marxaladan waxaa loo yaqaanaa TINEA CRURIS, isu soo noqod wanaagsan, kulanti wanaagsan. waanigoo ah Dr. Maxamed Liibaan Maxamed. marka labaad, dhammaan asxaabta halkan igu jirto waxaan idinka codsanaa inaad YouTube kanaalkayga subscribe ka saartaan, like garaysaan, su'aalna adiga soo weydiisaan. maanta waxaan dul istaagaynaa marxaladda loo yaqaano TINEA CRURIS. dabcan waa caabuq uu sababo jeermiska ilma aragtada ee fungi, gaar ahaan waxaa si gaar ah usii keenayo noocyada ay ka dhalato jeermisyada cambaarta. waxyaabaha ugu muhiimsan ee soo gudbin kara waxaa ka mid ah qofka inuu contact la yeesho ama xiriir uu la yeesho qof uu ku dhacay caabuqan ama cuncunkan. TINEA CRURIS waxaa lagu kala qaadaa qofka marka uu u dhawaado ama uu contact taabasha uu la yeesho meesha uu qofka uu ka xanuunsan yahay ama fungiga uu uga dhacay. sidoo kale qofka marka uu xanaaneysanayo xayawaanaadka guriga u joogo, gaar ahaan eeyaha iyo bisadaha ama mukulaasha, waxaa macquula in si fudud ugu soo gudbo fungiga loo yaqaano dermatophytes, kaasoo ku dul nool xayawaanaadkaas, si fududna adiga kugu soo gudbi karo, fursadna u heli karo inuu kugu dul dhowlaado dhanka iyo maqaarka, gaar ahaan lakabyada sare, taasoo uu ku tarmi karo caabuqun uu ka sameyn karo. dadka khataraha ugu jiro ama dadka uu ku dhici karo waxaa ka mid ah dadka nadaafadarooda aadka u hooseyso. sidoo kale waxaa khataro ugu jiro inuu ku dhaco caabuqan ama cuncunkan dadka kaadi macaanka qaba ama cudurka kaadi macaanka. hadii jeer waxay u nugul yihiin inuu saameeyo fungiga qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa maqaarka ku dhaco, kaasoo fursad u yeelan kara inuu infection uu ku abuuro dhanka iyo maqaarka. sidoo kale dadka cayilay ayagana khataro badan ayay ugu jiraan, sababtoo ah waxaa jirto huur badan ay ku imaanaya dhanka iyo maqaarkooda, taasoo ay keentay lalaabinta ku imaada dhanka iyo xeerta ama cayilka badan saaran. waxaana suurtagal ah inuu ku dulnaalaado fungiga dermatophytes, kaasoo sababi kara infection inuu ka dhaco. sidoo kale waxaa khataro badan ugu jiro dadka dharka cariiriga qaata, gaar ahaan jeermisyada iyo dharka oo ku dhagan isticmaala. hadii jeer waxaa lagu arkay inuu fursad u yeesho caabuqa ilma aragtada ee cuncunka iyo xasaasiyadda u keeni kara dhanka dhexe ee jirka bani'aadanka. waxaa kaloo khataro ugu jiri karo dadka dhididkoodu aadka u badan yahay, huurka badanna ka qaadaya dharka, kaasoo sabab u noqon karto inuu ka dhasho dermatophytes. dhammaan qeybahan kasoo hadalna waxay u nugul yihiin ama khataro badan ugu jiraan in haddii jeer uu saameeyo cuncunkan ama caabuqan ku dhaco dhanka ee qeybaha dhexe ee jirka. wuxuu qofku isku arkaa in midabka meesha uu bedelmay, haddii jeerna uu ka dareemayo in meesha ay cuncunayso. sidoo kale meesha inay noqotay ama maqaarka dhinacyadiisa inay noqotay mid gudguduudan oo aad midabkeedu usii guduudanaya, taasoo samaysanaysa wax loo yaqaano demarcation, in dhinacyada ay kasii ballaarato ilaa ay salka hoose ay tagi karto dabada qeybaheeda dambe. sidoo kale caabuqan hadduusan qofka iska daaweynin, marka hore wuxuu ka bilaabanaa qeybaha hoose ee xiniyaha, qeybta kore ee xubinta taranka, maqaarka ku dahaaran, kaadi haysta. waxaa laga yaabaa inuu usii gudbo dhanka iyo qeybaha kore ee jirka bani'aadanka, gaar ahaan kilkisha, xabadka iyo qoorta. waxaa laga yaabaa marka hore qofka inuusan fahamsanayn waxyaabaha keeno qaababka ay u imaadaan, balse marka uu arko isbedel dhanka maqaarka inuu ku dhacay, midabka maqaarka uu isbedelay, تاسو جدود بدن وكو أركايو نبرير يرو جدودنا يكون حيالان مركّة قاركودنا يعنون يسوق يسبدل كاس هذه جار خوفك وحلاقيها بإنه سندختار ولا سلطشنين تاسينا كان كرت إنا عاد وصيفافتو ما لها سيد جودهان عاد وقفا فكرتو وحاكم ده لنك إكاد هست وريجان سيدو كلا لنك هوسي حبنت ترنك هوسي سحنية هوستيسا سو كلا دمرك أيقون وحكو عركان لنك إيه حبنت ترنك أما فرجيجا مقارك كود هارن جارهان قيبت بنان كسوحكتو إني نقطة مد آد إرت إرمتوس ونقطة جدود نقطة يجي نقص ميسا تاسو قفك مركو درك عذق وسيقعتو آد وسي بدنا يسهورك كان دقيقة يسا إن قفك آد وسي بلارتو يسبدل كوي ماذا لنك إيه مقارك يسا عابق إنه نقطة إلا يسلك هوسة دبض إنه جارو تينيا كروريس وحي اللي ده داوين آد أفرض الله استعمالك رو qofka markuu arintan isku arko waxa muhiim ah inuu qaato daawooyinka loogu talagalay fungiga gaar ahaan noocyada bomatooyinka sidoo kale qofka markuu xasaasiyad badan uu ku qabo ama cuncun badan uu ku qabo meeshiina uu isxoqayo si guduudinayso waxa muhiim ah inuu la sii qaato noocyada kala duwan ee antihistaminiska bomatooyinka ama anti-allergic ayadoo uu raacsiinayo antibiotic noocyada hadaan ku hormarno dhanka iyo antifungiga waxa ka mid ah first line markuu uu sameeynayo in ku dhow 3 isbuuc ama bil inuu wado taasoo isbedelkeeda daawadan ay qaadanayso wixii ka dambeeya 2 isbuuc in midabka maqaarku uu caadi u ku soo laabto sidoo kale marka uu xasaasiyad badan uu ku haayo bomatooyinka corticosteroidska ayuu isticmaali karaa sida hydrocortisone ayadoo uu la qaadanayo waxyaabaha dabcan mycotiga ama antifungiga sidoo kale penicillin tabletska ayuu la qaadan karaa daawooyinka hadii arinkan uu wax isbedel uu keenay way dhanka ee daawooyinka first line treatment waxa muhiim ah inuu qaato noocyada kale ee aadka effective uga ah ama daawooyinka ka roon noocyada aan ka soo hadalnay ee clotrimazole ama keticonazole gaar ahaan wuxuu isticmaali karaa kuwa loo yaqaan itraconazole ama terbenafine daawooyinkan waxay ka saacidayaan in si guud ahaan ay u tirtiraan fungiga ka dhashay ama caabuqi ku sameysmay dhanka ee qaybaha dhexe ee jirka sidoo kale qofku waa inuu ku dadaalaa dhanka ee nadaafadda waa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha nadaafad darada u keenayo hadii uu yahay qof aad u dhidid badan ama qof aad u hur badan inuusan isticmaalin dharka aadka u hur badan ama kuleelka ku keenayo dambeyntii anigoo ah Dr. Maxamed Liiwaan Maxamed waxaan idin leeyahay caadi aad u mahadsantiin dhageysiga la socodka video clips-ka aan soo gelin